xisbiga wadani ayaa waxa uu soo dhaweeyay xogayaha siyaasadda ee xisbigaasi oo muddo safar dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaha iyaga Maxamed Faarax Oomaade. Mas-uuliyiinta iyo hoggaanka xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa magaalada Hargeysa si heer sare ah ugu soo dhaweeyay xogayaha siyaasadda ee xisbiga wadani Maxamuud Raage oo in muddo ah dalka dibadiisa safar shaqo iyo mid shakhsiba ugu maqnaa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga wadani Maxamed Cabdullaahi Uurcade oo kelmaddii soo dhaweynta halkaasi ka soo jeediyay. Waxaan runtii soo dhaweynaa taana xisbiga wadani, hoggaanka xisbiga, guddigii fulinta, golihii dhexe, dhammaanaan wada dhannahay, madaxdii nin ka mid a madaxda xisbiga wadani oo ah xogayaha siyaasadda ee Maxamuud Raage oo muddo howlo shaqo iyo howlo gaaraba u xisbigu leeyahay, tuub gaaru leeyahayba ugu maqnaa, dibadaha dalal badanna soo maray. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Sidoo kale xogayaha siyaasadda ee xisbiga wadani Maxamuud Raage ayaa isna waxa uu ka hadlay xaaladda guud iyo siyaasadeed ee uu dalku marayo. Xaaladda dalka uu galay looma baahnayn, looma baahnayn. Anigu xaggaa iyo xaggaa eegi maayo xaaladda dalka dowladda maanta jirtaa gelisay. Waxaana u daliishanayaa meel kale ka dooni maayo. Khudbaddii madaxweyne Siinaaye markuu xoge gudoomiyaha xisbiga ahaa rumiye ayaan dariishanaya waa dilay iya oo aan joogay dee anigu xaadir ahaa waxay ahayd dalkan inuu doorasho ka qabto waxaa loo igmaday mudane daahir riyaal kaahin madaxweynaha qaranka ka mas-uul ah isagaa ka muslimaanaa la igmaday waa ki yidhi in doorashadu ay halkan soo gaadho ama in doorasho la qabto waxaa loo igmaday oo gacanteenna aynu ugu codaynay oo anigu aan u ololeeyey oo u kaambeengareeyey oo malayna maar iyo naf baangeliyey inuu isagu doorashada qabto markaa doorashadii hadday habsaatay madaxweynaha iyo dowladdiisa ka mas-uula weeba dhacdayba haddii dee aad doorashadii qaban kari weysay halay dallacsiiyana waxay ahayd inay limid yeelato tii dambaanu ogolaanayo doorashadii oo lagu feelgaroobay oo la qaban kari waayey ayuu xisbiga wadani markuu international communitygii xisbiyadii kale ummaddan usradan reer Soomaaliland arrintoodii markuu eegay waxay haddana xisbigii iska ogolaadeen annada yee sanad dambe in haddana maaragtay juun commissionka uu gaadhay marka haddana in la yidhaahdo waxaan aad ugu qoslay anoo London jooga Suldaan Salaadiinta ka mid ah oo difaacaya kurursiimada habkuu u difaacay idii sheegaya bal aan isla eegno wuxuu yidhi markii hore sanad baa la kordhiyey haddana waxba la isla egleego lix bilood baa laga dabageeyo ay iska ogolaayeen xisbiyadu haddana shan bilood baa guurtoodu ku cakutay waxaas maqranima. Maxamed Faarax Oomaade, Somali Channel, Hargeysa.